فاضبه ان بل انت عذركي سي قويسس كلا تغيا اما بضد اسفريو كلا يعني مثلا شي كوين كوغلا يا بنايا الله كرات شي كلا يا عبلي او عن اركي ان واحد شرتي ان انن با شرتي انن با كلا تغين ايه ان حي هي ستي افر عرور بهي ستي انت عصي مركز انا هي قصدي دوي بي ايغا شيكيساي een qisadaas la yaabka inantaas markii ugu horeysay uu ninka ay kala tageen een maxkamada markii la isla tagay waxay ku soo kala saxeexdeen waxay heeday inay ubadkeeda haysato iyadu bilaabil waxay heeday ubadkeeda ku karsato inantii ubadkeedii way korsatay markay adigu ilaa muddo 3 sano ay haysatay kaliyad een la daalaa dhacaysay caruurteedu noqotay hooyo buuxda ubadkeeda ku filan een ninkii wuxuu ku xushay wuxuu ku xujeeyay inay isku noqdaan gabadhii mar labaad soo noqdaan isku noqdaan way ka diiday ka bacday markii ka diiday een wuxuu soo adeegsaday family ahaan ha family inantay inaan ku isku family weeyaan dad kale fogba ma aha ninkii family uu ka soo maray een waxay heeday caruurtiina uu ka qaatay haddii ay diiday inay say ku noqotay ha isagii ku noqotay ka bacdi muddo bukaan bay ahayd oo waxaan u sanaysay een waxay heeday carqalado badan dhibaatooyin badan bay la kulantay qisadaas ayaa ahayd qisa igu la yaab badan leh oo markaan xasuusta xataa aniga qalbigayga taabata sababta ah hooyo inta lagu dayacay ilmaheedii iyadu korsatay markuu arkay inay meel iska keentay noqotay hooyo wallahi xataa waxaan ku sheegay inantaas waxay ahayd inoo wanaagsan baheed een social media ma isticmaal jirin ubadkeeda uu go'day cid kasta ubadkeeda uu go'day inantaasi waxa noqotay kali dad kaliyeed bay kursatay xataa faamilkan ay ka dhalatay ee ninka u soo raacay een caruurteeda lamay korineynin markaas walaal qisada markasto aan xasuusto aniga xataa dareen gooniye bay waayo sababtoo ah hooyadu kaliyad la kacaa kuftay ilmaheediyo ku dhibaatootay dawa dareemi kartaa walaal oo hadana dhinac laga wada marayo ilmaheedii laga caruurteedii laga qaaday masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121